mid kamida macallimiintii agoonta wax bari jiray ayaa dil iyo dhibaato loo geystay way garaaceen marka dadka la garaaco ku jiray biskoolada madax waa garaaceen garaacidii la garaacay marka macallinka dhib ka soo gaaray madax ayaa laga garaacay xabada ayaa lagu riday uu ka badbaaday laakiin xaalad halis ayuu galay oo neerva ayuu noqday xanuun oo waxaa ku bilowday marka lugta iyo gacanta ku bilowdeen gacanta lugta ka gudbeen lugta gacanta kale hadana tageen codka xirmay marka dambe macallinkani wuxuu waxbaray dad soomaaliyeed oo agoona iyo kuwo kale oo la yaqaano oo maanta baraha bulshada iyo soomaalida dhexdeeda magacba ku leh dad badan oo madax maanta ah amba dibadda jira la shaqayn jirana haddii muuqaalkiisa ay arkaan waxaa laga yaabaa inay caawiyaan sidaa daraaddeed muuqaalkaa loo sheergareeyo oo meelo badanna loo gaarsiiyo aynu caawinno macallinka ugu horeynna su-aal aan weydinno macallin soo dhowow marka hore magacaaga iyo dhibku gaaray saa tahay saa tahay macallin inta laga hayaa wayahay macallinkan waxaan wareysan doonaa maadaama uusan hadlayn sidoo kale xaaskiisa ayaa la socoto oo sharaxi doonto dhibaatada hadda haysato iyo sida loo caawin karo halka maaragtay laga caawin karo intaba magacaaga safiisha cali safiisha cali ninka odayga magaciis axmed axmed waa xaajigaaga waaye maxaa dhibkan problemkan maxaa ku dhacay neerfaa ku dhaceen galba un gacan kaga darinaa dish haya oo se wax u gaareen madaxaa laga dila madaxa ajuu ka gaartay yaa ka dilaya madaxa marka niman tuugaha meel u galeen haya kadib madaxa ajuu gaarsiiyeen intaa kadib maxaa dhaca marka noo sharax bal waa xanuunsaday ninkan muddo badanoo lahaye xanuunka hayay marka horta marka hore jirkaa baaba-ay oo micnaha qofta marka uu xanuunka uu soo qabahayo jirkiisaa baaba-ay ninkan kabacdi haddana jiradan waxay isu bedeshay neerfay isu bedeshay xanuun oo waxaa ku bilowday marka lugta iyo gacanta ha ku bilowdeen gacanta lugta ka gudbeen lugta gacanta kale haddana tageen codka xirmay marka dambe asiga dhanaa lahayaaba hadir waxaawaaye xanuun asiga dhan qabaha waaye ma fadhi karo ma istaagsanan karo habeenka ma jiifo karo daawo daroogaha lagu jiifihaa marka xaaladiisa maasay maray markiis hore muxuu qaban jiray macalin dugsi u ahay dugsi ka shaqeyahay dugsi qur-aan dhigahay intay ku heleen dadka dhibaateeyey qolba magaalada lee ku heleen anig mar joogu markeed ay maxaan wuxuu ahaytay nimankan ay dilaayeen baadiyaan deganay marka asaga magaalada buu joogay cilmow waxbarayay tuuga meel asoo uun ardada u dheelmaho howshiis u kalahaa tuuga meel u gashay madaxaa laga garaaca marka waa la dilay xabadaa lagu riday xabaday ku dhici diideen madaxaa laga dilay marka dhiigiyaabar micnaha a gudaha ku horay banaan kusoo bixi lahay isbitaal iyo waxma la geeyey oo xaaladiis ma sheegeen wallaahi daawo oo daroogaa maahan hadda daawo wax u qaba karto micnaha hadda oo muxuu haytay wax u qabahayso lama helin ilaa hadda wax daroogaha uun haddii la siino derbigaas ku dhaca oo hadda usoo dankan kale ku dhaca waay oo uga daraysabo halahaasaa hore u waddo lugahan dhulkay u harayaan ma soco kari awood dadna ma leh marka dadka soomaaliyeed maxaa ka codsan lahaydeen si caafimaad uu helo macallinka dadka soomaaliyeed waxaan ka codsaynaa inay wax noo qabtaan macallinkan saan u xanuunsan inay wax u qabtaan aan ka codsaynaa qolba uun ilaahaya wax farid kheyra furaayo inay noo dadaalaan waayahay meeqaa carruur joogto waa dhaqan yahay maasha allah carruur badan joogto taleefon manuu sheegi kartaa lumbar aan shashad ugu qorno amba lambarkaaga amba lambarkiisa maadaama asiga hadda uu jawaabi karin hadli karin lambar adiga qaban karta manuu sheegi kartaa dadka soo caawiyaan haya furashana haya waxawaaye furashana 84 44 70 lambarka isagaa wato intuu ku jiro waayahay maxaa ku qoran markaas magacee ku qoran asiga magaciisa ku qoran axmed yuusuf baa ku qoran waayahay lambarkaasaa nigala soo wici doonaa isagaa laga caawin doonaa dadka soomaaliyeed garab ay siinayaan maadaama uu yahay macallin ummada soomaaliyeed xusoo qabtay dadkii qur-aanka bari jiray idinkan lambarka qabta mararka qaarna waxaa kusoo wacay dad been ku sheegaayo ku dhahayo saana ku sameyna dadka lacagta ka xado intii lagu sadaqaystay kaasay xadeen
تاسنا كفو جنو وحرجينا أن نوصل لابتو معانك ولا ساعدي بين الله الكريم إن شاء الله عفوا نرجينا إن شاء الله إن شاء الله ومع سنتين إن شاء الله sidoo kale waxa la socdo ustaad abd nasir maamulaha gurisamo oo taqaaniin isla markaana uu kamid aha dadkii macallinka uu aha ee wax bari jiray ee quraanka uu bari jiray dad kale oo aan way jiraan oo macallinka garab siiyay ustaad abd nasir aan wax ka weydino macallinka say wax u gaareen ee sulu ustaadi ee ninka odayga maxaa isku tiiyay markii hore wadaw abd aziz oo ama santahay ee ninka odayga waa macallinkayga quraankii soo dhigay een waaqi dibkan uu gaarayna arday ahaa macallin weeye waxaan rabaa wax yar oo ku saabsan dhibaatada qaabkii uu soo gaartay inaan macluumaad yar kaasi xilliga dibku gaarayto waxa xilligi 2007 oo Toobiyanka wadanka soo galeen dagaalada magaalada ka socdeen meel kullay jaw agoon ku shaqeyn jir ciyaal agoon ku xariisan yiin usidka ku taalo xilli galaba casar liiqa oo shaqadu dhamaatay oo ka baxay xilli waxa jirtay farjana la mar jiro magalada aad u adkayd goosaa fardinada markii meesha asay way badnaayeen macallimiin kale ahaayeen niman tuuga meesha ku heshay nimankii tuugada markaad inuu mobile waxbay ka dhacayeen adoon dadka way garaaceen markii dadka la garaaco ku jiray iskoolada madax uga garaaceen garaacidii la garaacay markaa macallinka dibka soo gaaray bilaa kadib markaa dibkii ku soo bilaawday wuxuu ka soo bilaabay madaxiyeen xanuuno gacanta ku xigsatay lugaha ku xigsatay inta uu shaqeynayay shaqadii college-ka wala soo wareejiyay xataa adoo yahay ku shaqaysaa shaal suufi ku taala marka maalinba meel uu soo maray ilaa marka dambe uu macallinkii socodka gabay oo shaqadii imaan waayay kadib inta marka aniga xaaladii si gaar ah ula socday aniga dhalinyaro kale gacantaan ku yinay ilaa hata galkacay iyo dhulkaas yar geysan dhaqtar u geynay oo nerva ah ee dhaqtar badan aan geynay hada daawo waxa la siiyo daroga macallinka ma socon karo arabka hata hada waa arkiis marka uu leeyahay ma hadli karo arabka cuslaaday marka caafimaadkiisana macaanka rajab fiican ay jirto wax waa laga qaban kara isbitaalka uu dambeeyay difeer marka la geeyay wax noo sheegay hadii dibanta loo heli wariyay hindiya la geeyo in macaanka caafimaadkiisa wax laga qaban karo marka dad badan oo Soomaaliyeed iyo hata dad la shaqeyn jiray oo dhamaantu waxa jiray wadamada dibadda jiro yaqaanna hadii arkaan aqoonsan karaan macallinka waxaan ummada Soomaaliyeed dadkaas inaan wax codsaneyna waxay ku tari karaan inay ku taraanay soo caawiyaan maanta waxa way fursad fiican u haystaa caafimaad wax walba qaban kara arur maanta dadka u shaqeynaysan oo waweyn ma jirto ilmiisa wali way yareeyeen marka garab u baahanyahay waxa rajaynaa insha Allah taala in garab fiican aan kala sii insha Allah wala caawina waxa rajaynaa dadka Soomaali garab siyaan maadaama agoontu caawin jiray oo Soomaalidu ku leeyahay dhabaal loo gudo insha Allah hadaa ma tsanta muqaqana dugsoo gaar waxaan jeclaan lahayn inaad garabka geysato oo Ilaahay dirtiyaad u caawiso bil wanaagsan oo khayr badan lagu jiraa aan ka ajireysano intaan dib u kulmayno nabadgelyo.